السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: قد أفلح من أسلم وكان رزقه كفافا وقنعه الله بما آتاه، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ما شاء الله إلهي بان كو حمدنا مر والبا. نعم فربضان بو إلهي دوشينا ودغاي. نعمتا إلهي نسيي نعمدا ugu weyni waa alhidaaya, waa hanuunka weeyaan. in ilaahay ku hanuuniyo oo dariiqa xaqa ilaahay uu ku mariyo oo qof muslima oo quman oo toosan ilaahay uu ka dhigo. nicamta adduunka dusheeda inta la joogo ilaahay uu bixiyo waa nicmada ugu weyn weeyaan. inay nicmadaasi nicamta ugu weyn tahayna waxaa caddaynaysa salaada markaan tukanayno, keena faqiirka, keena qaniga, keena lab iyo keena dhidig, keena madaxa iyo keena mijaha. su-aasha keliya ee salaada dhexdeeda qofka loo ogol yahay ilaahay inuu ku weydiisto waa su-aal weliba ku soo aroortay suuradda faatixada dhexdeeda. suuradda faatixaduna waxa weeyaan waa ruknu min arkaani asalaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aan. suuraddaas suuratu lfaatixa qofka aanan akhrisan buu nebigu yihi salaad ma leh, oo salaad uma ahaanin. salaadaas markaa suuraddaasi iyada magaceega dhan baaba salaaya. su-aasha keliya ee ku soo aroortay waxa weeyaan markaan suuradda aan akhrisanayno waa ihdina asiraata almustaqiim. ilaahu dariiqa mustaqiimkaaga ilaahu nagu toosiyo na mari. taasaa markaa caddaynaysa in shayga ugu qiimo badana ilaahay bini aadanka adduunka dusheeda uu ku siiyey inay tahay alhidaaya. hidaayadduna wax kale maahayn, waxa weeyaan waa hanuun oo ilaahay casa wajalla ayaa mulkiyo oo ilaahay baa haya hanuunkaas. qofka ilaahay khayr uu la rabaa ilaahay nuurkaana qalbigiisa uu yeelaa. hanuunkaa ilaahay baa bixiya. xataa malaa'igtu ma bixin karto, nebiyaduna ma bixin karaan. oo nebi haddii uu mulkiyey hidaayaduu nebi bixinaayo, nebi nuux calayhi salaam inankiisa iyo xaaskiisa ayuu siin lahaa. nebi ibraahimna aabbihii buu siin lahaa. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaamna adeerkii abutaalib buu siin lahaa. laakiin hidaayaddaasi waa hidaayatu tawfiiq. ilaahay baa hayo, ilaahay baa mulkiya. oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam adeerkii abutaalib oo nebigeenna soo gacan hayay oo soo koriyey, oo korsiinta nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam qayb weyn ku lahaa, markuu bukooday ee xanuunku uu riday ayuu nebigu siyaarto uu u galay. waxa uga sii horreeyey oo la joogay markaa abujahal calayhi lacna. deedna markaa buu nebigu dhinac buu ka fadhiisto oo wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah uxaaju laka biha cinda allahi yowma alqiyaama. adeer waxaad ii tidhaahdaa hal mar keliya aniga imaqashii, oo waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh. maalinka qiyaamahan aniguna maaragtaane kuu dacwin doonaaye, oo ilaahay casa wajalla hortiisa ayaan ka marag furi doonaa inaad adduunka dusheeda kelmadda aad ku soo tidhi. li'anna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa kii nebigu lahaa: malag baa ii yimid oo igu yidhi laba mid kala dooro ayaa ilaahay ku leeyahay, inay ummaddaadu kala badh ay jannada gasho iyo in shafaacadda lagu siiyo. deedna nebigu waa kii lahaa: shafaacadda ayaan qaatay, oo shafaacaddaydu waxay gaadhi doontaa qof allihii qofkii adduunka dusheeda ku soo ashahaatee laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam ee islaamnimada soo galay. waxaan u helayaa buu nebigu leeyahay qiil aan qiyaamaha ugu dacwin karo.
taabuu markaa nebigu adeerka Abu Taalib ku lahaa kelmadda aniga hal mar kaliya maqashii maalinka qiyaamaha ku shafaacan qaadi doonaaye dadna nabigana sallallahu alayhi wasallam adeerkii waxa ag fadhiyay Abu Jahl alayhi la'na fir'aun hadhihi al-umma ayaa markaa ku yidhi Abu Taalibow madiintii aabayaasha aad ka dhaxashay ee milladii Abdul Muttalib intood ka leexatamaad Muhammad maanta warkiisa aad qaadanaysaa dadna markaasuu iska aamusay Abu Taalib ha iyo maya midna ma odhan dadna nabigu alayhi salaatu wasalaam haddana uu soo jeediyo wuxuu ku yidhi kalimatan uxaaju laka biha cinda allahi yowma alqiyaamah hal mar adeer aniga kelmadda i maqashii maalinka qiyaamaha ku shafaacad qaade hadalkii u dambeysay Abu Taalib uu ku hadlay wuxuu ahaa inuu yidhaahdo calaa millati cabdilmuطalib baan ku dhintay Muxammad oo aniga iska kaydaa dadna naftiina way ka dhacday labadaa indhood isagoo nebiga ilintu ay ka daadanaysa buu nebigu ka kacay halkaas maxaa yeelay adeerkii u jeclaa nebigu kursiintiisa iyo maaragtaana ilaalintiisa iyo raacayadiisa qayb xoog la ayuu markaa Abu Taalib uu ka soo qaatay khayrku nebigu la jeclaa oo hidaayadda iyo naxariista ayuu la jeclaa laakiin hidaayadda nebi maxamed ma hayo ilaahay baa ku yidhi innaka laa tahdi man axbabt walaakina allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin kaad adigu aad jeclaata ma soo hadaynaysid baa nebiga lagu yidhi waa hidaayadda tawfiiqda waafajinta ilaahay baa iska leh ka aan doona annaka hadaynayna baa ilaahay yidhi caza wajal kuwa hanuunayana annaka naqaana baa ilaahay nebigiisa uu ku yidhi marka hidaayaddaas ilaahay baa milkiyey cid kale ma hayso oo dee nebi maxamed hadduu milkin lahaa hidaayadda bilaalow xabashiya hidaayadda ma heleene Abu Taalib oo qurayshiya buu nebigu hadayn lahaa Abu Lahab oo qurayshiyo nebiga adeerkiya buu nebigu hadayn lahaa hidaayadda haddii ay cid milkinayso een maaragtaane dee nebi ibraahim calayhi salaam aabbihii gaalnimo kuma dhinteene bal hidaayaddu ku deeqi lahaa uu siin lahaa marka hidaayadda ilaahay baa haya caza wajalla kuu doonana ilaahay isagaa hanuuniya kuu doonana ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa baadiyaya oo lumiya muusa binu cimraan waa nebi muuse calayhi salaam oo 30 sannadood aqalka fircoon ku barbaaray oo ku korayna ilaahay uu hanuuniyo waxa uu ka dhigay nebi rasuulah oo la yidhi waliba wakallama allaahu muusa takliima waa nebiga keliya adduunka dusheeda ilaahay caza wajalla hadalkiisa ku maqlay buu ahaa nebi muuse calayhi salaam nebi muuse oo aqalka fircoon ku barbaaray ka hanuuniyey ee risaaladda u doortay inuu nebi rasuula uu noqdana waa allaahu rabbulcaalamiin weeyaan waxaa kaloo hidaayadda aanan nasiib u helin ninkii la odhan jiray saamiriy muusa binu dafar baa isagana la odhan jiray buu yidhi ibnu cabbaas waa ninka reer bani israa'iil ahaayee malakuljibriil suuraddiisii malakiga intuu ku arkay haddana ilaahayna rumayni waayey rasuulkii loo soo dirayna raaci waayeyna kaana hadday ay noqonayso hidaayaddu in qof uu hadeeyo aragtida jibriil uu ku hanuuni lahaa limaada jibriil waa malak ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qaamad iyo quwad iyo taaqad ku abuuro siiyey ninka malagaa arkayna ilaahay hidaayadda kumuu deeqine ilaahay hidaayadda waxa uu ku deeqay ninkii guriga fircoon ku barbaaray ayaa ilaahay hidaayadda ku galladaystay marka hanuunka ilaahay baa bixiya innaka ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo nicmeeyey oo hanuun baa ilaahayna siiyey laba xaas oo qur-aanka lagu sheegay daraba allaahu maalan liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min allaahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين والله بقي سوء عجيبة في سورة التحريم بيكوتها لأواخر كذا والله بقي سوء عبر قادة الشلة أولا ربعنا كو عبر قادة تد أود إسلام مدى هداية إلهي كو ديقو كسيي أدو آنو ويديسن با إلهي قف مسلم إلهي وكادقه وأن النعمة إلهي تبارك وتعالى أنو قم هذنا أون قدرنا والله بحاس لبضو بالنبي النبي بكوهوس نولايين مدوا زوجة نوح عليه السلام منوا زوجة اللوط عليه السلام لبدا النبي حاسس كودينا إلهي هداية البابدي دي وأكحدي قال لما أي كل نولايين يكو قال لما دا قرسنا يا أي هوستا قال لما كو قرسنا ينو النبي ذن وي خائمين
wayna khiyaanayeen naarta ku waarya baa nidhi baa ilaahay yidhi kuwa naarta ku waariyey ayaad macooga tihiina naarta la galaba kuwa ku nidhi baa ilaahay yidhi halkan la yidhi طاغية فرعون oo garanaysaan oo quraanka lagaga waramay oo 6 juz oo quraanka ilaahay ku taala ayaa nabi Muuse calayhi salaam iyo fircoon wixii dhaxmar lagu soo celceliyay fircoon oo kibirkiisa iyo qooqiisa ilaahay quraanka uu noogaga waramay fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la ninka dadka intuu u yeedho fagaaraha soo joojiyay ku yidhi rabbigii koreeyay sareeyay waa aniga aqalka ninkaasi uu ku dhex nool yahay gabadhii ku nooleeyna ilaahay azza wa jalla hidaayada ilaahay ku galladaystay oo ilaahay islaamnimadu qalbigeeda ku sharxay waata ku ducaysanaysa eele rabbi ibn li indaka baytan fil jannah ilaahu aniga guri agtaada iiga dhismay ku tir agsaada hatta ma qalat anbiyada agtooda iiga dhismay orana waxay tiri ilaahu waxaan rabaa jannada inaad agtaada aqal aniga aad iiga dhistaa وكي النبي لها عليه الصلاة والسلام إذا سألتموه فاسألوه الفردوس فإنه أعلى الجنة فإنها أعلى الجنة وأوسط الجنة ومنها تتفجر أنهار الجنة وفوقها عرش الرحمن هذا إلهي ويدي سنيسان ومر بإلهي أدبر يسام النبي عليه الصلاة والسلام جنة فردوس الليلة إلهي ويديستا محايا إلى جنوينك أيضا أيا أقصر ريسا ayadaana ugu dhaxayso waa bartamahay ku toosan tahay arshiga rahmaanka ayaa saqfigeeda ah wabiyalka jannada maro oo dhan ayada ka bilaamaana ka burqamaan buu nabigu yiri gabadha ilaahay waxay weydiisatay rabbi ibn li indaka baytan fil jannah tarabbat fi bayti fir'aun wa 'ashat fi bayti fir'aun wa ra'at tuqyana fir'aun kibirki fir'aun bay u soo jeeday arkaysay mujtamac ay ku dhax barbaartay waa mujtamac ninka haysta uu leeyahay aniga ayaa rabbiya ma calimtu lakum min ilaahin ghayri ilaah aniga aan ahayn oo kale oo ogahay oo ni ogahay ma jirtee aniga ilaahay i caabuda shakhsiga sidaa leh gabadha guriga ninka uu degan yahay ku barbaartay ilaahay azza wa jalla qalbigeeda waxa uu ku sharxay ilaahay jiritaankiisu inuu yahay xaq nabi Muuse calayhi salaam risaaladiisu xaq inay tahay ba qalbigeeda lagu sharxay وعين كدو عيسان ساء إلهي رب ابن لي عندك بيتا في الجنة إلهو أنك وحنك ويدي سنيا أكساد قري إلهو إيقدس ونجني من فرعون وعمله فرعون إلهو إيقفقه عمل كي سنة إلهو إيقدره قال كا إلهو أنك إيقدره قال هذا أعماش ودن إلهو إيقدره قال كو تعصيرين وكو سامين مجتمع ويس السامعيان هذا المجتمع مسلم آل هيستو وحكى لها كوبا دلنا وقو إسلام ماذا كو خير بدن مجتمع مسلم كي أشهادنا يا ولو دين تودو بهالنقطة دين ضعيفة هالنقطة لكن قال إن تكون نحن ولاته مسلم قد كو أجن ولاته هبا كو أجا جوتي دي هبا كو أجرفاد دي مسلم كأشهادنا يا مرنا قال لما أنا لو قبغين إنه قالوا بو إن تكون أجن ولاته يا كو خير بدن لذلك قبضها وحي لا هي فرعون كليه يقفوقه ملا وحي لا هي عمل كيسنا إلهه يقفوقه ونجني من القوم الظالمين قوم كاسنا والظالمين إلهه إياك أنا يقدر بيتي إلهي تبارك وتعالى وقادر على كل شيء وصدو دون يالا وإلهي أسماء إلهي وحاكم هذا الهادي هنونية وإلهي عز وجل إله عز وجل موسى السامري إلهي هداية ومقدرين وأنك جبريل أركي موسى بن عمران وقصر فرعون كورينا إلهي عز وجل أوهنون يوم مؤمن نبي الرسول وكليم الله بالله لبدي هوين النبي نوح النبي لوط أي كلاقبين اللي بن نبي هوسود وكبر بارتينا الباب كهداية الله مفرن تي قصر فرعون كبر بارتينا آسية بنت مزاحم ولبا وحى نبي قلوب بالشارعي إلى النقونيس وحاسس النبي محمد جنة الله قدس دونك من النقونيس إلهي هداية ديسا بحية إنك إلهي وإنو نعمي كان خاصة أفكار اللغة الصومالية يكوها الله فهم يكوها الله سيجار إلهي وقو حمدنه مسلمين با إلهي نقد أبا ياشين مسلم ولا لهين مسلم أو ياشين مسلم أجدادين مسلم عدة كسوجة دوا مسلم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم
nicamta khaaska innaka inoo khaaska wallaahi iyaku maynan helin saxaabada rasuulka siiradooda markii loo noqday isagii hadduu muslim noqdo aabbihii gaalnimadu ku sugnaa khaalid ibnu saciid baa ka mid ah saxaabiga loodhan jiray allaha raalli ka noqdee khaalid ibnu saciid wuxuu ku manaamay asbaabta uu ku islaamay waxaa ka mid ahayd isaga oo wuxuu ku manaamay aabbihii oo naar ku dhex jira oo inankiisana soo qaadanaya oo soo jiidaya oo naarta ku soo tuuraya uu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaamna halkaa guntiga uu ka hayo deedna markaasaan hurdadii ka kacay buu yidhi argagax abubakar sidiiq baan u sheegoon ku yidhi abubakarow maxamed adigaa rumeeyo raacee bal manaamkanaan arkay ii cabbir baan ku yidhi buu yidhi markaa ii cabbir riyada wanaagsanaad ku riyootaa dadka khayrka aad ku tuhmaysaa loo sheegaa waa waxay kugu cabbiraan laakiin waxaa la yidhahdo xulumka hawaawiga ee naxdinta badanla lama sheego waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam deedna saxaabigaasi u ordo wuxuu u sheegay abubakar sidiiq baa ku yidhi manaamka aad aragtay waa xaq aabbahaa naar buu ku dhacayaayoo gaalnimadaa uu ku jiro kufriga iyo shirkigaabuu ku dhimanayaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaamna diintan uu inoola yimid ee waa diin inagu leh naarta ha ka badbaadaane aniga isoo raac buu nebiguna leeyahay wa ana aakhuduhum bixujazikum min annaar wa antum tufallituuna min yadaya anigoona guntigaasaan iniga hayaa halkaa dhexirka ayaan ini hayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam si aad naarta ugu dhicin baan iniga xajinayaa iniguna waad iska kay gundhanaysaan oo naartaad ku hoobanaysaan buu rasuulku yidhi deedna riyadii markuu u sheegay buu yidhi wallaahi manaamkaa lagu tusay waa xaq aabbahaa naar buu ku dambayni doonaa naar buuna ku dhici doonaa gaalnimuu ku dhimanayaa adigana nebi maxamed uu kuu gurmanayaaye han kuu geeya kaalay oo iska soo islaam oo nebi maxamed ku dayay buu yidhi raac waa hagaag uu soo kaxeeyey deedna markaa buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam khaalid ibnu saciid markaa nebiga hortiisuu ku islaamay aabbihii baa maqlay markaa saciid binulcaas baa maqlay in inankiisii uu diinta muxamed u galay waa makaa la joogaa dadka muslimiintu waa fara ku tiris weeyaan qof alihii qofkii muslimee islaamnimada ilaahay ku galladaysto markaaba waa la cadaabayaayo waa la dhibayaa walaalihii buu u diru yidhi soo qabta waa la qabtay afarta addin baa laga xidhay biyihii baa laga dhabay baadkii baa loo diiday waxaa lagu qasbayaa inuu gaaloobuu ridoobo walaakiin isagu waxa uu leeyahay may laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam deedna marka uu kari waayey uu arkay ninkani inuu diinta islaamka uunan ka noqonaynin ayuu yidhi xarkaha ka sii daaya magaaladaa maka ha iska galo wejigiisa ha iga qariyo meelaan joogayuuna soo joogsan baadna siini mayno biyana waraabin mayno harraad iyo ooniya gaajaha u dhintee markii sidaa aabbihii uu ku yidhi ayuu yidhi aabba haddaad adigu quudkaad haysatay aad iga mancisatay aniga ilaahay baa i quudinaya buu ka yidhi allah muslim jadiida oo shalay islaamay ayaa markaaba qalbigiisa yaqiintu ay ku dhibcaysaa oo ku leh hangaajoodo aabbahay han waayo walaalahay han waayo qaraabadayda han waayo waxay dhibaatay soo gaadha ha isoo gaadho laakiin mar haddaan muslim anu aan ahay islaamnimada waan ku qanacsanahay diinta islaamka igu filan oo ideeqi doonto weeyaan haa diinta islaamka ha kugu fillaato ayuhalmuslim ha eegin hunguriga nin muslima oo dadkeenna ayaa maalin maqlay inuu dhoofayo waddannadaa reer galbeedka marka ayuu rabaa inuu ubadkii reerkao dhan u qaado markaasaan salaamnayo salaamu calaykum maa sha allah bal warranoo waxaa igu maqala inaad dhoofaysiday markaasuu yidhi haa waan dhoofayaa xaggee tegi dhulkaas maxaa jira wuxuu idhi qaaradan afrika la idhaayo layskuma hadlayn karo buu idhi nabadgelya ma taallo tacliin ma taallo caafimaad ma yaallo shaqa ma taallo sistem ma shaqeeyo kolba ninka meesha haystoonbaa dadka ku jooga marka waddannada horuu maray ee nabadgelyadu ay taallo ee dhakhtarka iyo tacliinta fiican leh ayaan ciyaalka mustaqbalkooga la raadsanayaa buu yidhi u fiirso khaalid ibnu saciidna eeg shaluu islaamay aabbihii baa ku leh baadiye bii ku siin maayo markaasuu u jawaabuu leeyahay carabka maaha waxa jawaabaya waa caqiidada ayaa jawaabaysa iimaanka qalbigiisa ku jiraa jawaabayoo ku leh aabba haddaad adigu baadkiiyo biyahaagii aad iga mancisatay aniga ilaahay baa ii quudinaya oo i siinayay buu ku yidhi khaalid ibnu saciid uu yimidde nebigu u yimidde calayhi salaatu wasalaam waa markuu nebigu jooga daartii arqam ibn alarqam halkaa buu nebigu xataa masaajidka xaramka looma oggolayn
هل كابو النبي صحابة ديسا قرآن كمكي مكة كسو دقي آيات كقرآن مكي إيمانيات آخرة كور رمايا هي قصص الأنبياء والأمم السابقة أيو مركا النبي قدوشو دكو أخريا إيمانكو أيا مركا دسمايا يقين تودي عقيدة دود أيا الله دسايا وتربية دينا يا نبي عليه الصلاة والسلام لأن مالين مالمها كمدا وحو مغلي خالد آبها وسنكرات لأن مركا أبو صوص علي أبيه وسنكرات أبو دولي مدي وده قد علي مركا أبو دول جوكسد وده قد صدق ما خالد با ها أبا وخالد ويان دين تيم محمد ما كسون نقطي مركا سويري مي أبا مي كما صون نقون كما نصون نقون هاي مد يجا أقرب بكير مد يجا أقرب هدي حنون كأنك كعبود ما أنت إله محمد ما كان لقوا عبود ما يبكون خالد ابن سعيد ومغلى يا هذا الكعب قال لماذا أبيه وكم منامين نار كدعاي قبل هذا أنتوا جيسي أيوري سماذا أنتوا يقول قعما عركوا تاجيبوا إله أباهي موقف كيس هو اللي مبدلين هل كاسو ما تاجنو إله حنونك هكاك عين إله كقاد بودي سجنا هو بارك حنونك إنه بكك عين إله كقاد إلهي وكقاد حنونك قال لماذا يسي جهنم ولا تجي والعياذ بالله وحنكوّد صحابة رسولك رضي الله عنهم إسلام لماذا حدو صحابك مسلم يحي إسقنا ما ركتان أبيه هو يدي دتك سو قال لماذا كسرنا يعني أبا هريرة رضي الله عنه مركو إسلامي هو يدي أودعه قال لماذا ولي باقي أيكو سيتحي مركز أبا هريرة نبي قوي ما دعا عليه الصلاة والسلام مركز نبي علمك كبرتا هذا هو يدي بوتجا وصو خدمة مر اللي مركو تجنا دعوته وبندقة ورسالته وبندقة مركب إسكت داي ترى إلى داف دين هذا أو نمر بدين هذا مال ما كمد أبا هريرة الله رالك النقطة إسقول المدو أيك يا عيسى النبي أصوغ عليه الصلاة والسلام مركب النبي يقول يا أبا هريرة وما حيوهين ما أنت محاكو إلى الله يسائشك وعلي يا رسول الله هو يدي ومشركت وقال لمدي بولي الشرك جيبه كسو هاي مركز سنة وانو بندقى الرسالة دي التوحيد وانو بندقى ويديدي جرتي لكن ما أنت هذا لانو أتكي سنوا يبقى يقول تريبوني وهذا الكوام محي هذا الكوام لبا أدقى كاتر أدقى كل جيدي هذا الحن أو أدقى أنا كو قلمين أي نبي الله أدقى كو تلمامتي نبي باري آياتهاي أو بركي سنة ادعيه يدي إلهي ليسو هديه برقاب النبي عليه الصلاة والسلام أيو قعمها عرك وتاقو وحويري اللهم اهدي أبي هريرة أبا هريرة هو يدي إله صوهدي أبا هريرة هو يدي إله صوهدي لأن أبا هريرة رضي الله عنه حويري أنه دعاء النبي عليه الصلاة والسلام بشاريسا إن لئي أقبلي أي أن أرد السقاطة يقول وسسيد داي لأن مركان شنقر دايدي مركان مغشي أي هذا شو وحيت في والله قني isagoo ooyay nabiga u yimid sallallahu alayhi wasallam oohinta nabiga waa farxad maxaa dhacay Abu Hurayra ya rasuulallah ducadaadi ilaahay waa aqbalayo hooyaday way soo islaamtay buuri sidaas saxaabadu ahaayeen laakiin innaka maanta ilaahay waa inoo nicmeeyay adaan abtirsanno 20 oday 30 oday aad ku abtirsanaysid hal oday oo gaal laga heli maayo جد كجد واحد كان كسوج وضوء مسلمين وضع شهادني وقاركود إنك نجد توحيد في عنايان ونجد دين في عنايان ونجد رقم في عنايان ونجد النماء في عنايان ودعاء ذو إلهي أقبله تبارك وتعالى وواحد لقى بين كسوج جديد ده حلال مرده ودقن ونكسله نن علماء المسلمين تكمل أو إنه يهيب أنو ملينا يا مصري أي تواصل الاجتماعي كان بنكد عوض مالين لجنة التحكيم وضنا ذا اسكندنافيا وضن كمدا أي مسابقة القرآن بمركا كقاداي وحاد على مركا وحيري وحان إلي سويلن يا كسعودة ير صوماليا سوك عيبي ويا أستراليا يا كسعودة وقرآن كمسابقة وقيب قليا وصومالي بيبي أمريكا يا كسعودة وصومالي لندن ayaa ka socda UK waa Soomaali xuyiri ma garan kara buuri
حديد باجر بوري حديد وهذا كان كنت أثريات أي مارتان يتابتي وحوري ماها إنك بوري لقا يابا آباياشين ذات كانت كسو جيدان لقا يابا إني جرت السر إياك إلهي ودحيسي ووحى إلهي قرآنك إنه إلى السنة يويان بفضل الله عز وجل وبكرمه ما لبدنا أدونك عن مري وصفر دعوة دو مري مساجد كمت كدو إلا إمامك صلاة تجني وصومالي قارئك صلاة تجني وصومالي مركا نعمة دا إلهي نقول الله ديست نعمة الهداية نعمة الإيمان والإسلام نعمة دا سمركا هنقدرينه وإلهي هنقوم هادينه وهنكش قرينه ونعمة دا بلوك هدقين هضيعين مالس كر وقاد وحا قال سنة إلهي أدونك دوشيدا وددك أوسيو وهداية دي بان هاي صنع مركا نعمة دا إلهي نسيو وحا نباهنهاي إنان إله صنو وكو عمل فالو ونبتكي نبرنو وإنكو دينتي نبرنو وإنكو دينتي نقشغينو وصدح دا دينتو أيكو إله صنتو وصدح داس العلم والدعوة والعمل العلم والعمل والدعوة إليهما علمك إن دينتا دبرتا وفريضة على كل مسلم ومسلمة إن دينتا آتقاننا أتكو عمل فشا وقيامها اللي اسمي دين دونا والقرآن حجة لك أو عليك قرآنك أي دينتا إلهيك السيي مالك قيامها أما حجوك كفر دونا أما أدكو قرآنك حجكو نغني دونا الصوم والقرآن الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة يقول القرآن منعته النوم في الليل فشفعني فيه ويقول الصيام منعته الطعام في النهار فشفعني فيه حديث معنيه سوها النبي وكيلها لبا قيامها ويشفعات قال يلبو صومكنا وشفعات قال قفك الصوم جري ووحكو أرنيا يا ربي أدونك دوشيدي مالنكي أيان شهودي سكر به إرجان هي إله إرجدا يقبل بأرنا يا إرجان وهاي قرآن كنا وحولي هاي هبين كيبو كعجرو خرين جري إله شفاعة إرجان وهاي إرجدا يقبل بيسقون ليها قرآنك بركة حدا دينتن كو عمل فشو مالك قيامها دينتو يدا كو شفاعة قادين والدعوة إليهما هي إن دتك مسلمين تنا barashada diinta loogu yeedho salaada loogu yeedho gabdhaha u yeedhaan asturka loogu yeedho dhaqanka wanaagsan loogu yeedho haddaad adigu daaci noqonood ummadda khayrka ugu yeedhin adigaa lagu yeedhin الدعوة إلى الله فريضة شرعية وضرورة بشرية وأنا من أسباب الهداية وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم نبي محمد عليه الصلاة والسلام بإلهي كلها دتك حق ربك أقوير حتى دتك حق ربك أقوير يسد طريقي مستقيم كهنون كيف الدول صارت هاي بالنبي قال لقويري دعوته بركة مدى خير كأتقارسين يسد ومن أسباب الهداية وأسباب كقرن كريسد نعمة إلهي وكسي قدر كيكا بركة نعمة إلهي نسيه إسلام مدى هنكو شكرينو إلهينا هنقوم مهنقنو مالك لأنها هو تاجن عز الدنيا والآخرة هذا دون تدين تادونك ابن عباس الله رأى لك أنه قد يسقي يا بيبي وحيري عبادة إيه دين تاني خيرك إلهي نسيي هذا وقفك كد دالو وإلهي حرير في عنه الله يشو وعبادة دي الصلاة دي سلقا أقبلو شن فوائد بعدونك دو شيء إلهي كسيا نور في القلب وضياء في الوجه وقوة في البدن وسعة في الرزق ومحبة في قلوب الخلق هذا عبادة هذا طاعة هذا دين تن إلهي كسي دغنا كان نقطات كل دغنتو شنتا نعمدود بأدونك إلهي كقدر سينيا شنتا نعمدود نور في القلب قلبك إلهي نور كو قلنا يا نور وضياء في الوجه وجهك أنا يفتين باك بحا يا مر والبا قف بشاش وفرحات بدن بعد نقونيسا وبلا استرس أيام نقونيسا وقوة في البدن جلك أنا إلهي قوتي حوق بقلنا يا وسعة في الرزق أرزاق دادنا إلهي وقوة سعنا يا ومحبة في قلوب الخلق خلقك أنا جعيلا إلهي قلبك ودكو قلنا يا شنتا نعمدود لقو مهل العق
laguma helo aqoontan adduunyada maadiga lagu talax tago laguma helo qabyaalad laguma helo mansab ibnu cabbaas mufassir alqur'aan xabru haadihi alumma ayaa kuu sheegaya oo kule haddii ilaahay adiga xidhiidhka inaga dhexeeya uu hagaagaa shantaa nicmadood baa adduunka ilaahay kugu siinayaa nuurun fi lqalbi qalbigaaga waa nuur nuurka qalbigu waa maxay waa indhaha qalbiga ayaa kuu furmaaya waa indhaha lagu arkaa khaaliqa iyo makhluuqa farqi maxaa u dhaxeeya adduunyadan gaaban iyo aakhirada waasica badan leh farqi maxaa u dhaxeeya daacadda ilaahay iyo macsiyadda farqi maxaa u dhaxeeya ashyaada iyo maatariyaalka iyo salaada iyo camalka wanaagsan different farqi maxaa u dhaxeeya islaamnimada iyo qabyaaladda farqi maxaa u dhaxeeya waa nuurka lagu arkaa waa nuur alqalbi weeyaan wadiyaa'un fi lwajhi wejigaagana iftiin baa ka baxaya xasan albasri allah u naxariistee caalim min culamaa'i salafi haadihi alumma oo taabiciintii ayuu ka mid ahaa wejigiisu asmaru lown midabkeennaasoo kale ayuu lahaa wejigiisa iftiin baa ka bixi jiray su'aal baa la weydiiyo lagu yidhi wejigaaga iftiin baa ka baxa maxaad samaysaa noo sheeg wuxuu yidhi saacadaha dadku ay hurdaan ayaan ilaahay la munaajoodaa buuhi anigu saacadahee waqta asaxar wabilasxaari hum yastakfiruuna baa ilaahay yidhi mu'miniinta calaamaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah wakhtiga suxuurta waa wakhtiga qafladdu ay badan tahay waa wakhtiga shayddaanku qofka uu dushiisa ku yidhaahdo habeen dheer baa dushaada ahaadee iska jiif ayaan kacaa buudha saacadaha baan kacaa deedna ilaahay baan la munaajoodaa markaasaa lagu yidhi haddana majliskaagan majaalista kale waa ka duwan yahay oo muxuu kuga duwan yahaa lagu yidhi yuu yidhi waxaan arkaynaa majliskaagan madaxda kula fadhiisanaysa awlaaddii madaxdu ay dhaleen baa ku dhegaysanaysa maalqabeennadii baa ku dhegaysanaya sidee markaa ku dhacdaa lagu yidhi inay dadka shurafadu ay hadalkaaga iyo khayrkaaga jeclaadaan waa ninii sheegayaa buuhi taana jawaab baan niga siinayaa waxay haysteen baan u daayey waxaan haystana way u bahdeen buu ku yidhi waxay haystaan maxay haystaan madaxdu adduunyadii bay haystaan maalqabeennadu warqadee lacagay haystaan madaxdu mansab bay haystaan maalqabeennadu lacag bay haystaan farahaan uga qaaday waan u daayey anu xagga ilaahay baan u jeestay xagga diintaan u jeestay cilmiga ilaahay i baray ayaan ummadda intoon meel u fadhiistay shaqadaydu waxa weeyaan dadka iyo ilaahay baan isku xidhaa maadaamaan ilaahay ku kalsoonahay waxaan haystay u baahdeen markaa iyo kii waayo ninka muslimkaa nicmadda uu haysto waa nicmo dadkao dhan u baahan yihiin bal dad muslimiina maanta waxaa ka dhaadhacsan ma taqaanaan gaalada lagama maarmi karo horumarkoogaan u baahannahay aqoontoodaan u baahannahay sistamkoogaan u baahannahay la'aantood lama noolan karo waxaanad ogayn waa run aqoon hadday leeyihiin aqoontooda ka soo baro laguma diidano sistem fiican haddaad ku aragto iyagoo ku dhaqmaaya wixii diintaada islaamka aan waxba u dhibaynin ka soo qaado waayo nebigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam nebigeennaa saxaabada ku yidhi war umuurtiinna adduunyada ninka iga aqoon badan buu nebigu ku yidhi laakiin waxaanad ogayn adigu oo kaa maqan gaaladu sababtaaday ku nool yihiine adigu iyaga sababtooda kuma noolid muslimka sababtiisay adduunyada ku socotaa muslimka shahaadanaya waa ruuxdii caalamka bini aadanka ruuxdiisu hadday ka baxdo jidhkani waa maydna waa la iska aasaa ruuxda caalamka ku socdo ma taqaanaa waa alislaam ina addiina cinda allaahi alislaam laa taquuma asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allah allah fii saxiixi muslim waxauu nebigu ku sheegay dabayl inay ka iman doonto min qibali shaab dabayl qabow leedna markaasaa qof kasta oo mu'mina ama misqaala darra waxay ishu aragto waxa ugu yar oo khayra ama iimaan qofka qalbigiisa uu ku jira buu nebigu yidhi dabayshaasi intay gasho sanka iyo afka intay ka gasho ayuu u dhimanayaa buu nebigu yidhi xataa midkiin hadduu buur caloosheeda uu ka geli lahaa dabayshaa intay ka daba gasho ayay ruuxda ka soo qaban buu nebigu yidhi qof mu'mina adduunka ku hadhi maayo dabayshaasaa mu'miniinta adduunyada ka wada rafacaysa falaa yabqaa fi alardi ilaa sharaaru lkhalqi baa nebigu yidhi dadka adduunyada ugu shar badan ayaa caalamka ku soo hadhi doona
kuwaasoo wanaagana aan isfaraynin xumahana aan iska reebaynin arsaaqadana dhinac walba laga dhigay ibliis baa isku soo sawiri doona oo odhan doona aniga ma idin ajiibaysaan oo maxaadna amraysaa hanku ajiibna bay ku odhanayaan waxa uu odhan doonaa asnaamta dib u caabuda kuwaasoo asnaamta caabudaya buu nebigu yidhi oo ilaahay kayrkii caabudaya oo munkarkuna meel walba uu yaallo ayaa saacadda qiyaamada ku dhici doontaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasallim saa daraaddeed walaalayaal muslim ogow caalamkan innaku inagu taagan yahay dad kale kuma taagno adiga ruuxdii caalamka maxaa markaa lagaa rabaa inaad adigu islaamnimadaada muujisaa lagaa rabaa in islaamnimadu kaa noqon sheegasho ay kaa noqoto maaragtaane ku dhaqan waayo dhaqankaagaa ummaddu arkaysaa waddankan aad ku nooshihiin inninku khaasatan dadkiina dhulkan jooga iyo dadka qurbaha jooga ee wacdigaa dhegaysanayaba salaadaad tukanaysa dadka gaaladu ma arkaan soonka aad soomaysana ma arkaan xajkaad gudanaysana ma arkaan oo maka intaanan la gelin waxaaba ku qoran maaragtaane mamnuuc qof aan muslim ahayn maba gali karaba zakadaad dhiibaysana gaaladu nasiibba kuma leh 8 sinfi ee zakada la siinayo waa dadka muslimiinta loogu talagalay marka haddii salaadaadii gaaladu aynan arkayn soonkaagiina ay arkaynin xajkaagiina aynan arkaynin dadka gaaladu markaa maxay arkayaan dhaqankaaga markaa arkayaan seed u dhaqmaysaa islaamnimada ilaahay ku siiyey ee uu kugu galladaystay ma kaa muuqataa adiga mise magacumay kaa tahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maka markuu soo galay dhinac walba ciidan buu ka soo gashay 4,000 ayaa lagu qiyaasaa marka dadka magaalada maka ku noolaa quraysh lugihii nebigeenna hoos joogsadeen markaa buu nebigu ku yidhi maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum maxaad maanta iga malaynaysaa inaan igu samayn buu nebigu yidhi quraysh waxay nebiga dhib u geysteen la og yahayna waa qoran tahay bilaal bay dhibeen cumar bay dhibeen abubakar bay dhibeen oo nebi maxamed bay dhibeen ma dheerayn 6 sano ka hor 8 sano ka hor bay ahayd qiyaastii maxaad u malaynaysaan maanta inaan igu samayn maxaad iga filanaysaan hal mar keliya intaa sidaa u eegeen bay ku yidhaahdeen waxaan kaa malaynaynaa khayr waxaan u aragnaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay markaa buu nebigu ku yidhi aniguna maanta waxaan istaagayaa mowqif cajiibah mowqifkee halkii nebi yuusuf walaalihii oo qaxootiya markay u yimaadeen isagoo wasiirkii maaliyadda ee masrax ayuu ku yidhi laa tahriiba calaykum alyawma yakfiru allaahu lakum wa huwa arxamu arraaximiin maanta wax laynaga aargoosanayaa ma jirto ilaahay dembigiinna ha dhaafo kuwa naxariista ka ugu naxariis badan waa ilaahay sidii nebi yuusuf walaalihii uula dhaqmay ayaan aniguna maanta iniila dhaqmee aqalladiinna gala buu nebigu yidhi aamin baatin wala nabadgeliya buu rasuulku ku yidhi wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi may noqon aqallada kumay noqon reer intay u baxeen ayay nebiga saf u soo galeen iyagoo aan shahaadanaya yaa allah waa maalinta uu khaalid yidhi maanta waa maalintii hilibka waa maalintii quraysh la googoynayey ansaar saasay yidhahdeen ansaar markaa buu nebigu yidhi may cabbaas u sheega ansaar maanta maalintii dadka la gowracayo la laynaya ma aha akhyaarta ee nigu dadaalay ee kulanka inii qabtay ee culimmadana meelo badan uga yeedhay ku soo casuumay inay nila hadlaan wallaahi ujeeddo kale ma leh waxay leeyihiin keliya sidee diintani ay nolosheenna u timaadaa bas marka waxaan nagula dardaarmayaa nafteedana kula dardaarmayaa inaan dadaalkaas ziyaadinno ducada badinno diintu ay naga noqoto maaragtaane ku dhaqan guryaheenna ubadkeenna gabdhaheenna diinta ku ababinno insha allah dhahada hada wabillahi tawfiiq wasala allahu calaa sayidina maxamed asalaamu calaykum waraxmat